marka ugu horeyso waxaan mahad celin ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis sida kali laabka ah qalbiga furan daacadnimada ku jirtay ugu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho oo gurigeyga ah muddo yar aan safar uga maqnaa waxaan uga mahad celinaa waqtiga ay geliyeen inay qorrax idoo jirto culays jiro ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro xaalad aad u dhib badan ah in magaalada la isku socdo in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan ay soo dhaweeyaan waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen hawlaha aan rabo inaan u soo bandhigo waxaan u mahad celinayaa al-sunna wal jamaaca oo qayb ka ahayd soo dhaweynta maantay ururada bulshada rayidka haweenka gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhalinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay dalku wuxuu ku jira xaalad kala guur ah wadanka 15 sano u dambeysay wax fiican way soo qabsoomeen wax badan oo la qaban lahaa lama qaban laakiin waxa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro kala shaki in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiil ku noqdaan maalin kasta waxa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay beel hebel baa kulantay ma oo beeluuna kulmaa wanaagsan tahay laakiin waxa muddo kalsoonidii looga baahnaa ee shacabku qaban dawladnimada soo yaraanayso duruufo badan baa keenay mar raba in hadda u galo maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo 3 sano 4 sano dib ku soo baranayay waxa ahay walwal badan shaqo ma helaysaa mustaqbal ma leedahay jiritaankaaga inta u socotaa dib badan baa haysto gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka hay mustaqbalkeeda canshuur bay bixisaa dib badan bay kala kulantaa nolosha dalkeeda haddana waxa muuqata cabsi aan caadi ahayn baa haysto waxay laadahay meesha u socdo maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho banaankeeda guud ahaan dalka wiilal yar yar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirka u qabsano waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed u adeegaan haddana marka la hadasho qaarkood badan oo telefoon ku wada hadalnay waxa ka muuqanaysa walwal badan intaan u soconnaa wadanka halku ku socdaa isqabqabsiga ma dhamaanaya dad cusub ma la heli kara xaaladda ma laga bixi kara macallinka jaamacadda dhigay oo asna ardaydiis la hadlayo wanaag ka soo u sheego cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ah mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halku aadaya arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ku bilaabay tafakkur ah war ma heli karnaa hoggaan noo suuro geliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno 12 sano amba yiraahdee saddexdii maamul ee ka dambeysay sida la wada socotaan waxa la iska dhaxlaayay wadada Makka al-Mukarrama dawlad ka soo timaaydo bay dhaxshaa wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay lagu soo aasay dawladda federaalka ee lagu qabtay Bagathi 8 qodob asaasi ah oo la yiraahdo transitional task shaqooyinka qabyada ah ee dawladda inay qabatay ay tahay waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyay waxa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhameystiro 2 sano iyo bar 20 sano ku dhawaad wax laga qabta ma laha hal shay oo la buuxiyo ma laha waxaan ku muujinaysaa in hogaankii lagu aamino dalka xilliidii la soo dhaafay dhamaantood in fashil ka yimid meeshaas wadankuna ma socon karo waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin waxaan rabaa marka arrimaha kale xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan uu dhacay dadkii mas'uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa khayr Allah siiyo laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay waa mas'uuliyad ku saaran amniyaankan waa mas'uuliyad ku saaran laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa wax ka fiican ma qabatay wixii lagu igmada ma qabatay mas'uuliyad lagu xil saaran ma qabatay waxa muuqata inay dhamaato hal abuurkii dawladnimada waxa dhamaatay fikirkii dhamaaday taa wuxuu keenay in maanta oo dhan aan sameeyno waxa hadda Soomaaliyeed u bixisay isla meeraysi isku noqnoqosho aan dhamaanayn iyo maalin kasta been la isku aqrinayo siyaasadii oo been noqotay wax la qaadan kara aysan ahayn
dhanka kale shacabka Soomaaliyeed waxa lagu mashquuliyay waxa aan iraahno aan baan ku tilmaami karno dhacdo inay ka hadlaan maanta yaa yimid maanta yaa shiray maanta yaa qoraal soo saaray laakiin jiha rasmi ah oo dalka lagu hogaamiyo ma jirto taana waxa keenayo koox yar baa isku noqonayso sidaas daraadeed anagoo ka jawaabayo dareemayana rabitaanka jiro ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan gaar ahaan dadka dhalinyarada ah waxay yiraahdeen waxaan u baahanahay hogaamin saliim ah waxaan u baahanahay hogaamin curin leh waxaan u baahanahay hogaamin aragti siyaasadeed leh arrintaas marka waxay arrintaa waxay keentay inay annaga laftiga nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weydiiyo wadanka wax ma u qabanaysaan wadanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro anigu mihi dadka caayo waa ka soo horjeedaa mas'uuliyiinteena kuwii hore kuwa hadda jooga in la qadariyo mudan yihiin xilli bay qabsadeen xilligay ka baxayaan laakiin waxa lama huraan ah aniga waxaan ka soo shaqeeyay nabad 25 sano u dambeysay tuulo Soomaaliya oo aanan tigin malaha dad badan ku dhintay asxaabta aha ehelkayga waalidkayga u horeeya qaarkood ku dhinteen dagaalka sokay meeshan ka dhacay dhibaato badan oo gaaristay xaqiiqdii waa nasiib xumo in aan laftigeenu maanta xataa la soo hadal qaado arrimaha noocaas camal macnaheedu ma aha in qof ku eedeynayo laakiin fikirka ah waxaan u jeedaa mas'uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalmood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay dhahayo waxaan ma qaadan karno aqli saliim ah oo dhaxdhaxaad ah oo argos rabin oo aragti siyaasadeed leh oo wadanka xaaladdu ku jira ka saaro oo abuuro jawi 70% dhalinyarada da'dooda 30 sano ka sareyso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Doha iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Turkey inay la tartamaan aqoonti waa leeyihiin karaamadu waa leeyihiin dadnimadu waa leeyihiin laakiin waxa dhacday fursadii loo diiday waxa loo diiday karaamadii loo diiday in laga shaqeeyo u baahan tahay ugu dambeyntii anigoo aanan ogoleen waqti badan ka qaado waxaan leeyahay afar sababood baa idin sheegaya afarta sano ay muhiim u tahay kana daawanayo kuwana dhageysanayo horteena taagan afarta sano soo socoto haddii kula ahaan jirtay afar sano iska ilaaw ma dhayso afartan sano mustaqbalkaaga taabanay caruurtaada taabanaysa waa inaad ka shaqeysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri ka taan oo hanti dhacaan oo rabo wadanka inuu gaar xaalad kale number 1 dalkan dhaqaalaha soo gali doono muddo 2 sano 3 sano ka bacdi hantidaas faraha badan la haday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen oo dhacayo waxa macquul ah in dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo therefore waa muhiim marka waa in la qola ku aamini karto nasiib xumo waay marka inaadan awood u lahayn adiga oo aan doorasho gali karin sababta waa laga shaqeynaa dooran koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sano ku soo lahaayeen in hadan ku sii haystaan bay doonayaan wadanka waa in doorasho aada marka hantidaas imaad doonto khatar ka imaanayso wadanka Soomaaliya lambar 2 waa la isku haystaa wadamo badan oo caalami ah jiro dana badan laga leeyahay wadanka waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas aqligaas iyo karaamadaas leh isku celin karo maaha qof inaan nacno maaha qof inaan diidno Soomaaliya dan baa laga leeyahay kumanaan dal kale danahooda inaan isticmaalno u baahanahay marka waa la muhuraan in la helo qof maamuli karo isku hay karo number 3 oo important ah waa la kala tagay dadku leesma jeclo culays badan baa jiro dawlad goboleedka dagaal baa ka dhaxeeyo mushaaradkii dawladda dhex dagaal baa ka dhaxeeyo wixii way isdhax yaacsan yihiin cabsi waxa ay ugu jirtaa marka haddaan la helin qof dhaxdhaxaad ah oo karaamo leh oo xushmad loo hayo oo aan dambi hor u gelin oo qof wax ka sheeganay aysan jirin waxa macquul wax la isku hayo laakiin haddii xukunka lagu wareejiyo mid ciil qabo inuu aarsado rabo waxaan ku noqonaynaa another 4 years maybe waa ka darnaanay markaan barka lacaga taa la isticmaali doono saas daraadeed waa inaad markaan ka shaqeynaa in qofka la doorano oo noqdo qof karti leh karaamo leh oo ka shaqeyn karo number 4 oo ugu dambeeya waxay tahay in la abuuro xildhibaan in la abuuro system dawli ah oo bahasha isku hayo haddaan systemka la abuurin khatar u leeyahay wax badan naga halaabay systemka waxa uu leeyahay dawliga ah waa in dawladda Soomaaliya waxay doonto ba noqotay in la abuur wax la iska dhaxla ay leedahay haddaan wax la iska dhaxla la helin oo anaga naga dhaxeeyay ay sadhicin waxa yarka ba halaabay marka waxa naga rabaa anaga oo dhan haddii xataa aan nacabtaan in wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah nacaybkaaga ina qiyaas xadkiis barkay qofkan waa wax yar loo dhibtay wuxuu